sidii aynu la socono waddankii hore loo odhan jiray Soomaaliya cunuqabateen baa dhinaca xubka ka saareed waxaana u muuqataa in dowladda xamar ay cunuqabateynta beryahaba ay jibinaysay maanta qura maaha maalin walba way jabisaa sidaa darteed waxaanu soo jeedinaynaa in arrinta ururka xasaradaha adduunka u qaabilsan International Crisis Group iyo qaramada midoobay golaha amniga u qaabilsan ba arrinta ay tallaabo ka qaadaan oo ay waa tallaabo sharci jabin maanta oo ah 19kii Maarj 2022 halkan oo ah xafiiska guddida arrimaha gudaha amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada Soomaaliland anigoo ah gudoomiyaha guddida waxaan kaga hadlayaa sida aanu guddi ahaan u aragno safarka madaxweynaha iyo wararka aanu ka helaynay laamiga hawlqabadyada madaxweynaha iyo waftigiisa ay ku joogaan waddanka Mareykanka waxaanu halkan mowqifkayga arrimaha ku haatan aan doonaynaa inaan ka muujino waxa weeyaan annagoo ah guddida golaha wakiilada u qaabilsan ama ugu qaybsan dhinacyada arrimaha amniga difaaca iyo arrimaha gudaha waxaanu caddaynaynaa inaanu la socono safarka madaxweynuhu ku joogo waddanka Mareykanka iyo waxyaabaha uu qabsoomay isla markaana aanu ku taageersanahay xilligan oo ah xilli adduunyada ay ka jiraan hawlo badan oo dhinaca geopolitics-ka ah ama siyaasadaha caalamiga ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ee ku saabsan iskaashiga iyo wax wada qabsiga waddanka Mareykanka oo ah waddan weyn oo Soomaaliland wada shaqeyn dhow oo taariikhiya la leh kana mid ahaa waddamadii Soomaaliland aqoonsaday 26kii Juun 1960kii isla markaana tahniyad uga helay dowlad ahaan iyo shakhsiyaado caana oo Mareykanka ka mid ah sida ninkii loo oran jiray Dr. Martin Luther King waxaanu maanta la soo dhaweynaynaa wax wada qabsiga iyo wada tashiga dhexmaray waftiga Soomaaliland iyo waddanka Mareykanka guddi ahaana waxaanu diyaar u nahay inaanu doorkayaga ka qaadano fududeynta iyo loo ka shaqeynta wixii nagaga soo aadan waajib ahaan xidhiidhada iskaashiga ee dhinaca gaar ahaan dhinaca amniga iyo arrimaha gudaha ee waddanka Mareykanka haddii ay noqoto wixii in xeerar wax wada qabsi la sameysto iyo haddii ay noqoto dhinaca iskaashiga amniga guddi ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu waajibkayaga arrintan ka gudano ilaa iyo imika halka wax marayaan waanu la soconaa waanu ku barbar taaganahay sideedabana adduunyada oo dhan wadan waliba dhexdiisa aragtiyo kala duwan iyo mowqifyo kala duwan uu leeyahay laakiin siyaasadda arrimaha dibadda waa mid aan lagu qaybsamin iyadoo laga duulayo ilaalinta mabda'a weyn ee tanta qaranka sidaa darteed waxaanu halka ka cadeynaynaa inaan u dhigayaga baarlamaanka Kongareska ee Mareykanka aanu si dhow u diyaar u nahay inaan la shaqeyno sidoo kale waxaanu diyaar u nahay guddiyada amniga iyo difaaca ee labada aqal ee Mareykanka inaanu guddi ahaan aanu la shaqeyno waftigayaga iyo muwaqiftiisana waanu la soconaa waanu taageersanahay ugu dambeynna waxaanu halkan tahniyad u marinaynaa waftiga Mareykanka ee naga joogay madaxweynuhu hoggaaminayo waanu ku niyadsanahay ilaa imika waxa uu qabsoomay waanu ku barbar taaganahay ujeedadeena shirka jiraayd aynu maanta xafiiska ugu qabanay waa intaa Allahu Akbar guul iyo gobnimada Soomaaliya dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed